waxaan aaminsanahay waxbarashada inay tahay sida falaabad oo kale ay ugu socoto aniga waxaan taageeraa gabadh walba oo doonaysa inay waxbarato gabadh walba waxbartay run ahaantii haddaan nahay soomaaliya waxaan kusoo kornay dhaqan ahaa in gabadhii wiilka inaanay siinayn oo ay wiilka fiican yahay inuu waxbarto gabadha ka fiican yahay taasna waa la xaqiijiyay adduunka dhanba xaqiijiyay waxaa la yidhi hadda hal wiil waxbartid waxay la dhigan tahay adigoo hal wiil waxbara hadda hal gabadh waxbartid waxay la dhigan tahay adigoo bulsho dhan oo soomaaliya waxbaray aan ku dadaalnoosaan u dhiirigelinahayn hablaha dhalinyarada ah hablaha inay waxbartaan maadaama jaanis aan kasoo luminay dadkii hore waaweynaa run ahaantii waxbarashadan lagama weynaado waxaan arkay maalin dhaweed wiil iyo hooyadii oo waxooda bartay wiil iyo aabihii oo mar wada qalin jabiyey mar walba inaad istaba qabatid haddaad jaanis u weyday oo fursada lagusoo siin waayay ama waalidka kusoo sii waayaan inaad hadda bilowdid ood hadda dhaqaaqdo oo hadda qalinka qaatid sidaa waxubaran lahayd aad folugeed qabatid tan waxaan soomaalida u lahayd ama u lahaan jirtay ama hadda meelaha qaar ay kasii jirtaa inay aaminsan yihiin inaanay gabadha waxba baran karin waxay dhahaan dhaqan caado u ahaan jirtay dhahaan gabar ha kaa guursato ama god ha kaa gasho kaasna dhaqankeena maaha waa dhaqan carab ka yimaaday oo jahilina run ahaantii adduunka maanta aan joogno wuxuu ku dhaafay aqoon haddii soomaaliya maanta ay xooga saari lahayd ay xooga saarto in haween la wax la baro ama hablaha wax la baro oo la taageero oo jaanis la siiyo inay maanta halkan taaganahay aan ka fiicnaa.